وسير كحجين كوسارة دوح برشضة إيه سينس كمحمد ظاهر أو هب النبض يحلي سو جري مجلة عير جابو أي ساكا كورميري قار كم إذا دوسي دوح برشضة أي قبل كسنة جارهن مجلة عير جابو وسير كحجين كو وحوسيد وكل كل ملقة تي ما ملياش دوسي داسي يضونا كل كاسي كدب وسير كأيام مسؤولين كترسم وسارة دوح برشضة أي كورميرو جوب بحين دوسي جابوردن كا الضيحة أي قلبت كم مجلة عير جابو وحنا وسير كأيوف افتدي سمرك اي قارين هالكاسي او كورميري قيبها كالدوان اي دوكسيقاسي يدونا كورمير كاسي كدب او قوفا قارا وارباهين تاكولاهاد لي ما ملاها دوكسيقا ضيحا اي قلبيت كامقالة عيريقا بو راقي محمود شامع وزير وحن كوكو سور دوين انا سلاان كاليو اللابا وحن آد اي آد وقفر حسن هاي فرحاد وين النوعا انا تساكا نوغو تمادو دوكسيقي سريع بورن كاها اي ضيحا او دب لو هبيي oo iminka u saaran muxuu ahaay kaabiga in la furo wuxuu furmayaa hadii alla yiraahdo iskuulkaasu hadii waxyaalaha yar yar ee baahiyaha ah ee laga marmaanka ay la xalilo wuxuu furmi doonaa teeramkan soo socda oo ka bilaabmaya 1 February hadii ilaahay yiraahdo ee baa ku tala jirnaa in ay ardada soo raro oo halkan uu iskuulku si rasmiya uga bilaabmo sidoo kale waxa halkaas hadalkaysay kala dambeeyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ahmed Shire Maxamed iyo gudoomiye ku xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Jaamac Faarax inaan maanta ay sharaf noo tahay inaan joogno iskuulkii sare ee boardanka Dayaxa oo ah runtii muraayadaha ugu sareeya dalka dad badan oo kasoo baxayna maanta ay anfaceen dalka oo yihiin dadka hormoodka ka ah ama leaderiska ah ee hoggaamiya dalka runtii waa chaanis ama waa fursad la sugayay in maanta uu gebagebo ku dhow yahay iskuulkani iyadoo ay barbar socotay inuu iskuulku intii uu dhismahani socday ay iskuulkuna uu furnaa oo ka furan yahay magaalada waxaa maanta ii farxada inaan halkan ku soo dhaweyno wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir Axmed oo noogu yimi booqasho oo halka uu soo maray dariiqa dheer inuu gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo iyo nawaaxigeeda inuu kormeer ku yimaado saakana ka bilaabay degmada Ceergaabo kormeer guud oo iskuulada hoose dhexe iyo sekondariyada ku soo maray kormeer iminkana nala jooga dayaxa boarding school oo ah iskuul aan ka ah inta af Soomaaliga ku hadasha ayay mayalka maamulada Jamhuuriyadda Soomaaliland raggii madaxda ka ahaa iminkana weli ka ah inay ahaayeen raggii halkan ma garanaysa ka qalin jabiyey oo dayaxa ah oo cid kastoo maanta dayaxa garanaysa markay aragto quruxda ka muuqata dayaxa iyo sharafta ka muuqata iyo karaamada ka muuqata ay ku wada farxayaan aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixe Cabdi iyo wasaaradda gaar ahaan waxbarashada gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda dugsigaasi u leeyahay gobolka Sanaag sidaa la sheegay ba hawlo shaqo baan u joognay gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo halkaas oo soo marnay iskuulo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskuulka hoose dhexe maxayde chamber ma kan aanu joogno maxayde iskuulkii maxayde boarding ka ahaa ee dayaxa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u garowday ka yahay mudane Muuse Biixe Cabdi waxa uu siyaasada in la tayeeyo waxbarashada gaar ahaan iskuulada maxayde boardingka ama meelaha maxayde boardingka ay noqdaan boarding kulmiya arday ka kala timid dugsiyo hoose dhexe oo goobo kala duwan gobollo kala duwan ama degmooyinka kala duwan ka yimaada halkaasna aw ka bilaabo isdhexgalka iyo wada jirka maxayde bulshadeenu aynanu maxayde bulshada kala tacaalo kala qoqobka iyo qofku inuu ku koro un deegaankiisa waanu maxaydi deegaanada kale ambaartada kale Jamhuuriyadda Soomaaliland aanu la maxaydi la facgelin
waana qorshaha keenay ama fikirka keenay ama siyaasadda keentay in la abuuro barnaamijka shaqo garan oo la doonayo ardayda Soomaaliland ee deegaanada nin waliba deegaankiisa wax ku bartay in la helo dad saddex gala marka iskuulkana waxaan rajaynaynaa sidoo bariyi horaba maxay arday deegaanka kala duwan ay wax ugu baran jireen imkana uu noqdo iskuul saaso kala insha Allah gabagabo ku dhow yahay dhawaan baa la furayaa ardaydii gali lahaydna waa diyaar oo imkaba meel maxay temporary aanba ku meel gaar ah wax ku sii bartaan dadka deegaanka aanba gobolka Sanaag waxa weey waxa iskuuladii dawliga ahaa ee aanu maxay chamber iyo surad aanu soo marnay saaka ay ka mid ahaayeen si wanaagsan ayaa loo ilaaliyay waxaan doonaynaa inay halka ka sii wadaan waalidiinta gudiyada maxay ahayd ee kale maxay xaafadaha ku yaalaan qanacsatada in la ilaaliyo maxay iskuulada iskuuladaas oo ah danta guud ilaalinteeduna waxay u baahan tahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyrgal.